xogayaha duulistiyaha wada xisbiga mucaaradka ee wadan ee mudane Nuruddin Diini oo ka mid ah wafdi ballaadhan oo hoggaaminayay musharaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee wadan oo ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdaliye wuxuu kormeer ku sameeyay gegida diyaaradaha ee magaalada Boorama. Kormeerkan wuxuu xogayaha duulistiyaha wada xisbiga mucaaradka ee wadan uu ku tagay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama ayaa daaranaa uu kuulgarida xaaladdu ku sugan yahay garoonku. Garoonkan diyaaradaha ee magaalada Boorama ayaa gabi ahaanba xidhnaa, isla markaasina aan ahayn mid shaqeeya, waxaana ka muuqda garoonka dayac ballaadhan. Xogayaha oo la hadlay warsidiinada ayaa waxa uu ka hadlay xaaladdu ku sugan yahay garoonku, isagoona dhaliilo culus u soo jeediyay wasaaradda duulistiyaha wadda Soomaaliland iyo guud ahaanba xukuumadda. Garoonkan aan joogno ee Aden Saga International Airport wuu xidhan yahay, cid allaaliya cid hadda isticmaashaa ma jirto. Runweygiisii doog baa ka dhex baxay, haba yaraatee inaan la odhan kari maayo. Goobtan hadda aan ku sugannahay waa maraar madaar ama garoon diyaaradeed oo uu leeyahay gobol ama magaaladii Boorame. Run ahaantii xilligii dowladdii maxamed xaaji ibraahim ceegal garoonkan ugu shaqaynayay, maalin kastoo isniina diyaarad baa fadhiisan jirtay. Diyaaradaas waxay ka imanaysay Jabuuti iyada oo dadka qurbajooga ah ee gobolkan u dhashay soo qaada halkana keenta. waxyaabaha cajiibka ah intaanu joognay aan ku aragnay waxaa ka mid ah yacnii albaabada loo laabay waa kuwan xafiisadii iyo terminaalkii intana wax dhismaa uu leeyahay garoonku intiiba way xidhan yihiin oo wax shaqi kama socoto. Waxaa taa ka sii daran oo ayaan dara ah kaabadaha halkaa yaalla waxaa loogu talagalay in xoolaha lagaga celiyo oo deyr taar loogu sameeyo. Intoo mashruuc lagu qaatay ayaa halkan la dhigay oo waa la isaga tegay. Intii ay jirtay xukuumaddan kulmiye 4 wasiir baa soo maray wasaaradda duulistiyaha wada uu ku jiro in Farxaan Aadan Haybe intaba way yimaadeen oo dhagax dhigeen. Waxay halkaa yaalla wadhagaxaantiisii garoonkan dhulkiisii waa la qaatay, waa la balooreystay, dad baana leh asadii hanti umadi leedahay ayuu noqday oo waa la googoosay. Taa maanta dowlad gacan adag intay ku qabato soo celiso mooye hadalkama taagna. Dhibaatooyinkii ayaan dirada jira waxaa ka mid ah wasaaradda duulistiyaha wada jamhuuriyadda Soomaaliland wax allaaliya wax qorshaha kama laha. Wasiirku wuxuu ku jiraa olola reereed oo xusbi agaasimihii kadaalig habeen kasta xafladay dhex fadhiyaan magaalada Hargeysa. Waxaad moodaa inaanay dalka kale inay wasiirro u yihiin iyagu aanay aqoonin ee xerooyinkoodii iyo xaafadahoodii ay ku eg yihiin. Xukuumadda kulmiye horumarka ay sheegto inta badan ay tiraahdo wuu jiraa. Kaa maanta muuqaalkeenu halkan ka arkayna ayaa ka mid a kaasaana in faydoa. Waxaa kaloo iyaduna jirto dhibaato ah garoonku ma lahad wado oo wadadani waa qabiyo oo iyaduna way xidhan tahay. Intii aanu soo soconnay dhibaato ayay ku ahayd. qof kastoo imanaya dhibaatadaas ku tahay. Gebagabadii xogayaha duulistiyaha wada xisbiga mucaaradka ee wadani mudane Nuruddin Diini waxa ugu baaqay dadweynaha kala duwan ee ku nool gobolkan ee Awdal inay fartooda ku beddelaan xukuumadda iyo xisbiga kulmiye. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay, waxaana uu yidhi in reer Boorama waxaan leeyahay ama in reer Awdal xukuumaddan iyo xisbigan kulmiye waxaa aad iyo aad inaad ka gilgilataan ood ka codaysaan ood xisbiga wadani doorataan muhiim bay idinku tahay, waayo siyaasad ahaan iyo xukuumi ahaan wax allaaliya waxaad ku qabtaan ma jirto. Dadka reer Awdal ee gobolkan ku dhaqana waxaan leeyahay cududdiina iyo taageeradiina halkaa ku bineeya. Barnaamij siyaasadeedka xisbiga wadani waxaa qayb ka ah in la dhiso dhammaan madaaradaha dalka uu kani kow ka yahay. Buugga barnaamijka xisbiga qodobkiisa 19-aad baa si cadkaa u qeexa ugana hadla inay madaaradu dalku shaqeeyaanna waa qayb ka mid a horumarka dalka oo dunida inteeda kale waa Mareyka kaliya inagu xidhaayay. Hadda waxaan waa Khaalid Bakayle Fogaanaraga xorta ee Star TV Boorama.